kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan soomaaliya waxaa markii ugu horreysay la helay lafaha alleh a u naxariistee igraan tahliil oo markaa laga helay mid ka mid a ceelalkii lagu tuhmayey maxaa ka jira in saraakiil ay markaa meydkeedii ama lafaheedii ay halkaasi ka soo qaadeen sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa ehelada igraan tahliil oo mar kale afka furtay kana hadlay in gabadhooda lafaheeda laga soo saaray ceelkii lagu tuhmayey sidoo kale ceelkii oo markaa afka laga daboolay sababta macada bamjayaan ku qadaadhigi doonaa isla markaanaanisku dultaagi doonnaa xaqiiqooyinkii ugu waaweynaa ayaan halkaas ka helnayayaan ku gaari karnadarjsae kana mid noqon saaxiibadeena wanaagsan ay ku xiran baraheena bulshada oyoutub ee facebook ee n s t v mahasanidi amaalnimo tala taridumilaadiga waxa ay ku beegan tahay afarta bisha juun sanadka aynu gudagelno qeybaha hore ee barnaamijkeena igraan tahliilla oo ka mid ahayd saraakiishii ka shaqaynaysay hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka enisa ayaa waxaa markaasi la kaarijiyey xili habeen ah isla markaana waxaa meydkeeda lagu tuuray sida la sheegay mid ka mid ah markaasi ceelal ku yaala uledkwaa duleydka magaalada muqdisho gaar ahaan ceel loogu magacadaray ceylka jacaylka uu ku yaala degmada garasbaaley ee dulaydka magaalada caasimadda ah ee muqdisho muddo ayaa la tuhmayey in ceylkaasi markaa igraan lagu riday sidoo kalena waxa ay soo shaacbaxday kadib markii halkaasi lagu diray ganacsadihii weynaa ee abuukar kaabax kaas oo ay dileen saraakiil so si e sara ka mid ah ciidanka booliiska soomaaliya kuwaas oo xilligan markaasi xukun sugayaal ah sidoo kale igraan tahliil oo markaa saraakiisha nise ka mid ahayd ayaa waxaay soo shaacbaxday in ceelkaasi markaa lagu riday kadib waraysi ay bixiyeen markaa eedaysanayaashii lagu eedeeyey ama lagu helay dembigii ay ku dileen abuukar kaabax oo ay doonayeen in ceelkaasi ay ku ridaan ceelka oo xilligaasi ayaa markaa ka, aya marka ka agbaxayeen geedow waaweyn ayaa xilligan sida laga dhaehaan karayaba la daboolay oo afka markaas la laga daday sidaa ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal a ayaa tilmaamay sidoo kale in ceelkan laga soo saaray lafa kala duwan gulayguaioo kale dad markaa goobjoogayaal u ahaa marka dhacdooyin kala duwan oo ceelkan ka dhacay ayaa sidoo kale tilmaamay in halkan laga soo saaray lafa tiro badan oo ay markaa ku jirto qof dumar ah oo oh, halkan laga soo saaray dhowaan rag saraakiil ahna so si, sa ay kasoo saareen gaadiidkoodana ay ku qaateen lama oga saraakiishaasi iyo halka ay ka socdeen saameynta ay ku leeyihiin hay-adda niisa iyo qorshaha igraan tahliil waxa ay markaa kala socdaan dowladii hore ee farmaajo ayaa si aad ah loogu eedeynayay dilka igran tahliil sidoo kale baloolshee ayaa mar dhaweyd waxa uu xabsiga dhigay mid kamida suxuufiyiinta markaasi soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada muqdisho kaasoo booqasho ku tegay ceelka jacaylka islamarkaasina isagoo cadaalad u raadinaya mar kale igraan tahliil oo xilligii madaxweyne xasan sheikh maxamuud kambeynka lagu galay hooyadeed oo dhowr jeer markaa warbaahinta la soo fariisayay isla markaana la faray in ay arintan ka hadasho dowladdii hore oofaad yaasiin iyo farmaajo ay hogaaminayeenna si weyn arintan loogu dhaliilay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la filinayay markii uu xafiis ka yimid iyo mahad maxamed salaad oo markii uu nase yimid la filayey in ay u doodaan ama ay u raadiyaan cadaalad qoyska ee grand tahliil oo gabadhooda markaasi waayey xilligii markaa kambeynkana ay kala shaqaynayeen ayaa meesha ka saaray inay hortabin ka dhigaan howshaasi isla markaana ay cadaalad u raadiyaan marxuumaddaasi maysan dhicin sidii laga filayey ee markaa sanbalowlshow hadda xafiiska joogo ayaa mid ka -e, mid a suxufiyiinta muqdisho u xiray maxaad uga hadashay kiiska ikraan tahliil maxaasan nise mar walba uga hadlaysa arintaasi ayaana sii ballaaratay iyadoo shakiyo badan ay dul hareegnayeen ceelkan jacaylka inay suurtagal tahay in halkanba lagu riday meydkeeda ikraan tahliil oo ay ka dambeeyeen raggii doonayay inay halkan ku ridaan abuukar kaabax oo isla markaana xaqiisi ugu dambeyn u soo ifay iyagana dila toogasho qaarkood lagu xukumay kuwo kalena xabsi ciidan markaasi ay laqii doonaan oo sanado dheer ah haddaba dadka garasbaaley degan qaarkood oo u soo joogo waayo kala duwan ayaa tilmaamay in halkan ay ahayd goob mashquul ah xiliyo kala duwanna rag la doonaya in arimo siyaasadeed laysku dhaafiyo halkan lagu qaarijiyey laguna riday ceelkan lafo badan ayaa laga soo bixiyey oo aanan la garanayn qaarkood xilliyadii ay ku dhaceen balse dadka ka agdhow halkaasi oo marka deegaanku u yahay ayaa tilmaamay in saqbar walba gaadiid ay imaan jireen xilliye kala duwan halkan isla markaana dadyow marka fara badan halkan lagu riday oo ay marka macquul tahay inay ka mid tahay igraan tahliil balse macadda dhowaan ayaa la sheegay in ceelkan afka laga daboolay si baaodhibaato badan aysan uga sii dhalan oo dadyow kaleenta aanan loogu sii ridin intaaanan la daboolin ka hor dadka deegaanka ayaa go-aansaday inay soo saaraan dhammaan waxaa lafo ah ee halkan ku jira waxa ayna sheegeen inay soo saareen lafa u muuqdo kuwa dumar ah oo ay markaasi u malaynayaan inay igraan tahliilba tahay waxa ayna sheegeen inay dhowaan aaseen oo ay ku aaseen qabuuraha ku yaala degmada garasbaaley ee dulaydka gobolka banaadir halkan shakiyo badan ayaa markaa dul haraynaya iyadoo weli een arinta ikraan tahliilna aysan dibadda usoo bixin lana helin cidda ka dambeysay in markaa gabadhaasi la waayo ikraan tahliil dilkeeda ama in ay qoyskeeda nolol iyo geere ku waayaan waxaa ka soo wareegatay muddo ku siman saddex sannadeed hooyadeed oo dhowr jeer arrintan ka hadashay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuudna ka codsatay inuu arinta gabadheeda dib markaas usoo furo uu dib uga hadlo ayaanan markaa cadaaladda dib u helin oo dib u weyday waxa ayna tilmaamtay in gabadheeda dadkii xilligii farmaajo kala shaqaynayey oo cadaaladda u raadinayay in xiligan albaabada ay ka ooteen oo aysan doonaynin in arimahaasi ar oo arimo siyaasadeed ah in ay ka hadlaan qolo gooni ahna ay ku eedeeyaan waxa ayna sheegtay in dhammaan teleefonada ay ka qabo waayeen sidoo kalena markaa ay gabadheeda weli tahay qof cadaalad u raadinaya markaas wixii ka dambeeyey labadii sane ee la soo dhaafay madaxwene xasan sheekh maxamuud hal goor oo keliya ayaa la arkay hooyada dhashay ikraan tahaliil iyadoo ka hadlaysa maramarkaas kadib waxaa la tilmaamay in laamaha amniga ay freen inaysan <imitation> horimaan <imitation> karin <imitation> mqbaha miidhiyaa iyadoooo looga digay in mar dambe aana laga maqal magacyada mas-uuliyiinta xilkaaysa islamarkaana ay arimahanoo idil koruga bao igraan tahliil hooyadeed ayaa dib ugu laabatay dalka markaasi imaaraadka carabtu ay hadda ku sugantahay waxa ayna guudahaan ka gaabsatay arrimaha gabadheeda iyadoo markaa ka cabsanaysa in mar kale nafteeda la dhibaateeya maadaama gabadheeda arrimo siyaasadeed lagu fulsado islamarkaana bunda ay noqotay oo dwladii farmaajo iyo fahadba lagu eedn hadaba maacada xiliga ay igraan tahliil heli doonto cadaalada iyo markaasi cidda loo soo xiri doono mana jiro weli qof loo soo qabtay inuu ka dambeeyey kiiska igraan tahaliil isaga uu dilay ceylka ku riday in kastoo sidoo kale uu warar goor hore soo baxay ay sheegayeen in igraan tahaliil ay dileen kooxda al-shabaab isla markaana lagu dilay deegaanna markaasi qaybka ah gobolada udhexeeya shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose halkaasi oo ay geeyeen rag siyaasiyiin ah oo shirqool markaasi gacanta ugu geliyey kooxda al-shabaab kooxda al-shabaab ayaana xilligaasi khaarijisay ayay tilmaameen warar qaar balse si cadoomuhuba al-shabaab meesha sheegan iyadaa in ay markaa ka dambeeyeen dilka ikraan tahliil walow ay goor horeba iska fogeeyeen inay ka dambeeyaan dilka igraan tahliil balse faad yaasiin oo hadlay sannad ka hor ayaa sheegay in markaa dilka ikraan tahliil ay ka dambeeyaan maad maxamed salaad al cadaala iyo ra-iisul wasaarehi xilligaasi farmaajo dagaalka baan kala dhexeeyey maxamed xuseen roble balse lama rumaysan karo warkaasi maadaama ay yihiin siyaasiyiin isku hayo siyaasadda marba qufka bannaanka jooga ama dibadda ka jooga siyaasaddana uu midka kale ku eedaynayay in uu ka dambeeyey dilka ee shirqoolkii lagu khaarijiyey ikraan tahaliil oo ka mid ahay saraakiishii ugu firsarcoonayd ee ka soo shaqeeyay hay-adda nabsugadii sirdoonka qaranka ee nisa ikraan tahaliil waxaa la rumaysan yahay inay haystay sirihii ugu waaweynaa ee qaranka iyadooo loo qaarijiyey sirtii ugu weyneed aay ahayd sida ay wararka qaar tilmaameen inay haysay xogtii weyneyd ee lagu kaarijiyey allaha u naxariistay isna gudoomiyihii maamulka gobolka banaadir ahna duqii magaalada muqdisho injineer yirisow waana arin kale oo xasaasi ah in ceelkii jacaylka ee markaa ku yaallay degmada garasbaalliy afka laga daboolo lagana soo saaro lafa tiro badan oo isugu jira rag iyo dumar waan arki doonnaa haddaba wax walbay amuurahaasi ka soo kordha wararkeenna iyo barnaamijhyadeenna xiga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa mahadsanadien